ان halkan waxa isugu nimid dabaanti in aan shucuurteena u gudbino in dawladda Kenya waxa ka sameeyneyso in wad in gar ahaan magaalada Nairobi qasatan Islii Soomaali degan waxa ku sameeyneysa ay halkan isugu nimid in anaga Soomaali community ah magaalada Columbus degan in aan dabaanti shucuurteena u gudbino dadka in dawladda Kenya iyo waliba dadka kale ee taqaana United Nations ee Human Rights ka in aan u gudbino in waxa aan dareensanahay ma taqaana dibka loo geysanayo een taas ay dadka halkaan isugu yimideen een dawladda Kenya waxa ay ka sameeyneysaa wadanka Kenya ee magaalada Nairobi dabaantii wax totally waxa way wax qalad ah een dadka Soomaaliyeed ee dalkaas degan waa dad Soomaaliyeed oo dad Kenyan ah ma ahan in loo isticmaalo sidii ma taqaana dad aan ma taqaana Kenyan ahayn oo loo isticmaalo inay dad ma taqaana ka dhan een oo aan ka mid ahayn dad Kenyan ah marka anigu halkaan saas aan isugu nimid inaan shucuurteena u gudbino dawladda Kenya waxa ay sameeyneysaa inay xaq darro tahay oo dadka Soomaaliyeed ay la dhaqanto sidii qof Kenyan ah oo wax lagu sameeyo een waxa jira dhibaatooyinka ay sheeganayaan een sabab lagu baaro een qofka criminalka ah ma aha inaad dadkan aad generalize ka dhigi kartid qofka criminalka waxa lagu baaraa in fara la qaado qof criminalka la soo saaro laakiin dad Soomaaliyeed oo ganacsanaya in la soo saaro dhamaantii anigu waxaan u arkaa inay tahay wax ma taqaana discrimination ah ama group clear raasanaya ama dad ethnicity-gooda oo la raasanaya in dib loo geysto anigu intaas aan dhilay dadka badanaa ka hadli doona meeshaan waana maasintiin anagu intaas aan dhilay waana ka xunahay dhamaantii waxa loo geystay dadka Soomaaliyeed kumaan raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan halkan dhamaan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo aad duumina kaga nool yihiin hadaan dhalinyarada magaalada Columbus waxaan maanta isugu soo baxnay magaalada geeskeeda oo aan kaga soo horjeednay ciidamada Kenya oo dhibaato xun ku haya ummada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu xumahay inaan arko ama videoyaasha aan ka arko hooyooyin Soomaaliyeed caruur Soomaaliyeed in xisbiyada lagu hayo ama aan shax sharci daraa lagu soo xiro Kenya waxa looga baahan yahay wadankooda ay ka iska leh inay iskuurtka ilaaliyaan waa wax aan ay sharcigooda u qoriyo laakiin Kenya waxay ku qaldan tahay inay dadka ay warning la'aan ay xirto waxa looga baahan yahay qof markaad aad dhayso iga guur inaad waqti aasiso uu kaaga guurto alaabtiisa uu kaaga qaato for example qof ayaad gudisla degantiidiin roommate ayaad tiin guriga isaga ayaa ku qoran waxaa laga yaabaa in la isfahmi waayo oo dhowr mar uu dagaal dhaco qofkaas xaq uma lahan inuu inta alaabtada banaanka uu kugu turo kugu dhaaca waa seexan waxaa loo baahan inuu kugu dhooniyo bisha dhamaadkeeda iga guur si aad hadhow meel kale aad u sii hesho Kenya haddii rabto inaan waddankan uga baxno waxaa loo baahan yahay inayna siiyaan waqti aan ku baxno oo alaabteena iyo ganacsigeena wixii aan kala wareegno run ahaantii dowladda Soomaaliya waa taageersanahay laakiinse waxaan aad iyo aad ugu xumahay in aan ku cambaareynayaa in madaxa Soomaaliya ay wax ka qaban weysay Soomaaliya heer waxaa jirta hadda kor ee taariikhdan haddii dib loo baaro ay Kenya soo bisay in madaxweynaha Moi uu saana karo Soomaaliya u baabiyay dowladdii markaa jirtay shaqo fiican ayay ka qabteen oo waxay dhaheen dadkeena faraha laga qaado laakiinse waxaa maanta nasiib darro ah dowladda Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliya inay wax ka qaban laayihiin ama ay dadka Soomaaliyeed wax u qaban laayihiin hadii aad anaga ayaa ku dooranay anaga ayaa idin dooranay anaga ayaa nama talisan waxaa la idinkaga baahan yahay oo idinka codsanayna inaad nama tashaan oo dadka Soomaalida dhibaatada ku ay kala hadashaan waana ognahay maanta dowladda Soomaaliya inaysan awood lahayn inaysan xoog lahayn laakiinse waxaa lagaaga baahan yahay hadal inaad wax tustaan weyn yacni niyajab ayaana haysta haddaan meel kasta ku noolahay Soomaalida dhibaato ayaan ugu socoto South Africa, Zambia, meel kasta oo Soomaaliya ay joogtaan loo dhibaateeyaa. Marka dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arintan ay wax ka qabato. Sababtu waa aad ayaan u cambaareynayaa waana ku xumahay maanta Soomaaliya madaxda inay ay ka hadli weysay wax ay Kenya ugu soo binayso. Wadna ma sintiin. Stop!
baabuurta hal la baakinto qodla nidaamka hal la ilaaliyo ha la soo dhawaado meeshaan dad soomaaliyeed baa xabsi ku jira qaarkood laba habeen waxba cun hooyooyin waxaa jira ilmihii oo iskuul ugu maqan la xiray caruurtiina meel yaatay aan aqoon gabdho ku dhex umulay baa jira warbixinta u dambaysay kadib waxaa la sheegayaa ilmo yar ee xanuunsan ee aan kaniini xataa bannaanka looga soo qaban jirin noqon dhahayso inay jiraan waa arrin naxadin leh ilaahay annaga hadduu marka nimcana siiya ammaan inaan waxa dadkaas aan u garaabno weeye midda kale waxaa jira waxaa dadka ka codsanaya meesha soomaali ha waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey brogaraamkan horta mahad ilaaha iska leh awalan wa aakhiran allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mahadka bacdi soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato sibaa u jiiftaan maxay tahay soomaaliya ha noolaato marna gaariyaashaad gelaysaan muu soo baxaysaan marna markii la yidhaahdo soomaaliya ha noolaato waa iska aamusaysaan marka waa dabeecadda soomaalida lagu yaqaano waaye dadkii iga horreeyey ayaa ka hadlay dhibaatada kenyaatiga ay nagu hayaan laakiin aniga waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho dhibaatada annaga aan isuga hayno haddaan soomaali nahay dhibaatadaasaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadaasna waxay tahay imaajin geed ayaad hoos fadhisaa geedka hortiisa waxaa mara wabi wabigaas adigoo geedka hoos fadhiya ayaad waxaa aragtay qof webiga biyo cabaay waad oroday qofkii ayaa webiga ka soo saartay neefta ayaad ku soo celisay qofkii wuu roonaaday wuu fiicnaaday geedkaagiiaad ku laabatay haddana waxaad aragtay qof labaad oo haddana sidii oo kale biyihii webiga ku jira oo biyo cabaaya and you did the same oo soo badbaadisay haddana geedkaagiga ku laabatay sidii oo kale qof saddexaad aad aragtay so on and so on laakiin some point mar-un waa inaad isweydiisaa oo tidhaahdaa oo webiga kor inta u fiirisid aad tidhaahdid maxaa webigan xaggee ka go'an yahay ma bridge baa ma buuddan go'an oo dadka ka soo dhacayaan ma webiga meel ka jabsan ma nin baa dadka ku soo tuuraya webiga waa inaa isweydiisaa dadka soomaaliyeed marka waxaa naga maqan inaan isweydiino the cost sababta keentay maalin walba dadka soomaaliyeed in waddamada shisheeye lagu dhibo inaan isweydiinno waayo ma aha inaan markii dhibaato dhacda aan soo istaagno aan meelaha ka qeylqeylino waa laga fiican yahay waa inaad sababta ka hor tagtaa awalan kow ka hor tag sababta horta mar dambe siyaasa u dhicin
كهورتك سببتا سببت وحاورتي كرنا إنا نسرفنا أنك إنا نسحشمنا أنك حتى ودن كان أنجو من أمريكا وودن إسحشمي أو إسرسبكت كريي they help one another they respected each other ويس عاويين ويس حشميين ما هذا عايك بعد كبعد السداد أركتين أيا أدون كوكلا أو دنو حشميين سوماليا دار ربنا إني لحشميو إنا أدون كل قد باتينين وإنا أنك إنا قبل لابتها وإنا أنك إيس حشمينا هورت أول أنك مركا إيس حشمينا وما تنتين أنك مركا إيس حشمينا أي الدنيا كلا أي الدنيا كلا مركز أي حشمينا إيسا سوماليا دو حان كلت لنا يا respect each other أدي هذا وما تنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قيروتين دبعتوا ده كي نلقو سمعنا هيا. أرين تان ما عن خيار أرين كو أكلية سلي نيروبي. أرين تاو أرين هذا فجوي هاي. غفكي وحجرنا هيا. غفكي وحجرنا نيمبا. دلك سوماليا دبعتوا بدن بان ما يواي ستة دلك هو ولا لوري ولا قبص ذي قميص عصب وقلي. هاد كي هذا وح سلي لقى عباده وح جرا ما عن هاي لي. إسلي كينيا وحيسم يعني سأقوله هذا الكسومالي يقجرته ما لنتو رئيسي كينيا هذا الكسومالي كشعب حي باللودين هذا الشعب كالليسا ديارة هذا نحورها أي لايان ده آدي هذا تربضن بوحي كل ليسي قبل كجبضة هوسا قبل كجبضة نحى هي قبل كجذب ديارة هذا نعرف تصيده سميجي عد كهذا شيء ميسن جرين ماذا هذا الصومالي نعرف تصيده كميسن هذين وحنو كناه ماذا هذا الصومالي إن أن تاجرنا oo nin walba ninka la qabiilka uu taageero dadkaas dhimanayaan ciidan u leh ma jirta madaxdaan nimay oo intaysa madaxnimada ay soo galin baa la laa waxa la yiraahdaa dalkaan anaga rabnay inaan qaadano meesha macmil baad ino tihiin halkaan la dhigtaa sidaas ayadaan anagana ku taageerna warnimay oo nin la gatay nin haduu ka dhinto war hadaad wiil nashaan oo idan ka dhinta ama gabar nashaan oo idan ka dhimato soo kama samirtaan warnimankan madaxda Soomaaliya ka aan ka samirna madax anaga aan leenahay oo aan doornay aan sameysana nimankan waa niman cadaw u shaqeynaya nimankan xasuuq socdo oo ciidamada kiya ay sameynayaan kama hadlaan isli waxaad aragteen baa ka socda alaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal dhamaantii waad salaamay waa ku maasantay dhamaantii dhamaantinka timaadeen mudaharaadka oo looga soo horjeedo sida xadka baxa foosha xun kiyaanka ee kula kaceen muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku nool nairobi kana soo qaxeen dhibka waddanka soomaaliya ka jiro una soo qaxeen maangelyo inay ku dugsadaan nairobi waa wax aad looga danqado sida jirdilka iyo dhimashada leh ee askarta kenyaanka ku kacahayaan waxaa halkan maanta rabaa inaan ka sheego soomaaliya halkastaan adduunka waan ku dhibannahay ha loo istaago si guud waxqabadka dalka cid uma maqni haddii la yidhi ma ay jirto annaga mooye بسم الله مجاي وحليرة عبد الله شاه أحمد وحن ومانت هل كان سجون ميت إن أنا لقي بسنو دبات تدي فوش حميدة كده عادي دلك كينيا حسوقة يو برتلماميت كجار كه سومالي دو لو جيستي وحن ولا نهاد بنروح من هاي وحن سومالي دو شيء إن دجن دلك كينيا ملك الرقم إذا سومالي هاي نلي ودن كذي هذا ما دعذا ميدا إنه ميدو جور رسالة سوقي ما إنه دبات تتكلم إذا وحي كده على كونفر أفريقيا وحي كده على دلك يمن وحي كده على ميل أوروبا سومالي دو أي دجن تاي وحالو كل قبسي ميل بدن أنا وحكو كرسة سومالي يدو للي سومالي باله هاي بدو حد كل هذا دول كاغو هيو مركا اينا ميلو بكو قيب سنا نو لغا في عيا هاي دولدو هنا ود نبت قليو دو دي امان كو دا يي سوغن ايان سيدا درت وحن ادو غو حما هاي قولو دو سومالي دي دقن اي نف دي او ايو كو تلا قلين اي دادك سومالي دو والالو دو قو عطيقا يسو دو وين كران ايو غنا وحبو هاي نين او ماان تا انكين يو وحبا كا هاي
waxaan kaloo aad ugu xumahay ummad dowladda Soomaaliyeed ee maanta magac kaliya ka dhisan dowladu waa tan dadkeeda ka warqabto gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen ee maanta meeshay maraysana waa nasiib darro shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasoo joogo waa inay taa tusaale u noqoto dalka Soomaaliya lagu noqdo cadawga Soomaaliya kusoo duuleynaa sidii looga saari lahaa falankeeda la galo Soomaaliduna ay soo imaado waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ummad Soomaaliyeed isu keeno qalbigoodana burcad isu mariyo sharaftii wanaagga ummad Soomaaliyeed Ilaahay soo celiyo salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh